daawadayaasheyga qaaliga ah haddana waxaan la joogaa asxaab taageerayaasheyga ah oo channelka Afgooy Media Show aad u taageersan dhalinyaradan waa dhaafi waay macnaha maadaama aan barnaamij wabiga ka duubayo marka waxay dhaheen inaan waxaan rabnaa laba kelmadood aan dhahno maadaama taageera Afgooy Media Show aan nahay marka waxaanu hadli doono magacaaga ku bilow Hisham Cali Yahye haye anaga waxaan team Afgooy Media Shop maantana waxaan waxa la joognaa Dandonis ma sha Allah wabigaan waa noo guri arkuusiin waa iska dhex yaruusiin iski bashaaluna xayiga iska sugeynaa xiliga la suga xagaayga hey xayiga waxaan ka aan koobka baad dagaal kale Afgooy Media Shop anola kuwaani waxay ahaayeen asxaab taageerayga marka maadaama ay barnaamijkii ay arkeen saasay ugu soo boodeen aad ugu maasantay halka naga daawanaysan waa Afgooy Media Show aye aad sanid waqtiga aad nasiisay channelka Afgooy Media Show sida aad u daawatay waad ku mahadsantahay